Odayaasha dhaqanka beelaha digil iyo mirifle oo kulan saxaafadeed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa aad u cambaareeyay dilka maamulaha shirkadda Hormuud ee degmada Jilib, Maxamuud Xaaji Salaad. Waxgaradkan ayaa ku tilmaamay dilkaasi iyo hadal ka dambeeya oo ku aadanaa in marxuumkaasi uu ka mid ahaa Al-Shabaab, mid gef ku ah beelahooda iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Malaaq Ilyaas Kulobow Isaaq, Malaaq Aadan Cabdi Ibraahim iyo Malaaq Xasan Ibraahim ayaa waxa ay sheegeen in marxuumkaasi uu ka mid ahaa maamulka iyo hantiilayaasha shirkadda Hormuud, islamarkaana uu maalmo ka hor ka tegay magaalada Muqdisho inta aan lagu dilin degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya iyo taliska Mareykanka ee Afrika ayay ugu baaqeen in ay la yimaadaan cadeymo ku aadan inuu Al-Shabaab xubinka ahaa. Maxamuud Xaaji Salaad, Maxamuud Guure, ugaaskiis baan ahay. Ninkaas waxaa lagu tiriyay Al-Shabaab. Inaan warkaas run aan ahayn, been uu yahay, sal iraadna toona aan lahayn baan cadeynaynaa. Ninkaas wuxuu ka soo tegay Jilib, shirkadda Hormuud buu u shaqaynayay. Awalna wuxuu ku shaqaynayay nin samafal buu ahaa, MSF buu u shaqaynayay. Hay-ado badan loo kala aan u shaqaynayay, kuwa internationalka u shaqaynayay. Ka bacdina Maxamuud wuxuu ahaa nin weligiis urur ama waxba aan ku biirin buu ahaa, oo businessna ah oo ganacsata ah oo shirkadda Hormuud u shaqaynayay. Maxamuud Garaabo hoosna waan ahay, ugaaskiisna waan ahay. Asaga wuxuu jiray 57 sano, anagana 55 sana jira, labadaasna wuu iga weynaa walaalkay. Maxamuud nin ganacsata ah oo baari ah oo shirkadda Hormuud u shaqaynayay buu ahaa. Ifka wuxuu ugu tegay 10 cunug. 10 cunug waa 9 isku aabe isku hooyo waay. Gabarna waxaa waaye gooni waay. Dhammaantood waa wada noolyihiin, waanu fiican yihiin, waanu joogaan. Maxamuud wuxuu meeshaan xisaabaad uu soo aaday, Muqdisho uu soo aaday, wuxuu yimid 22-kii Febraayo uu ka tegay Xamar. Wuxuu tegay 24-kii oo maalintii la dilayay 2 uu ahayd. Asagoo jooga beertiis uu falanaya lagu dilay. Waa ambaaraynaynaa dilkaas. May kala lanaa dowladda Soomaaliya ma in sheeganay inay galaday. Qaladna qalad may ka sahaw. Haddii dowladdii lankii la dilay Shabaab ahaay erta, lanka wali hayle inay laga sheego oo eed lan ogaado xaqiiqada unu hayna, xaqiiqada unu sheegnay, sheego hayna waana sheegnay. Maylana lankaasow lankana aasi ahaay hay-adoo in shaqeeyay ma'a dadkiyo umaleeyaag ma'a. Dowladdu may ku codsadaane inni arrintan dabagala. Hoobii cadeen ahaaytan ugu fidhiina oba kale innaka aytay isku dhaleetan mayn ku fidhiina inniya arrintiyada ku garaabta ehelidii iyo tolkii isku dhaadii maqdhoon ku fidhiyaan dowladda federaalkana mayn ku fidhiina in arrintiyada saacido arrintiyada run ku sheegta waddankan iyo dowladda mas-uul ku ah dowladda federaalka mas-uul ku ah qofkiyaad mas-uul ku ata haddii ada aad waa lagusan hayn aad ka sheegta amba aada dulumta kolay aakhir marshal fokadow maylena ha ku nagada hadalkiisan artan hadalkuusiga xaqiiqo ma ah xaqiiqad unu hayn unu waa noo weydiiye maylena malaaqadii digil iyo mirfle haddii una ana arrintiyeeda waana siin ku fadhiina ilaahay naxariisa Maxamuud mahadnaqadow laakiin walaaqay xuquuqay u sii lahaayay la siin ku fadhii helkiyaas siin ku fadhii tolkiyaas siin ku fadhii digil iyo mirfle siin ku fadhii. Maxamuud Xaaji Salaad oo ahaa maamulihii shirkadda Hormuud ee degmada Jilib ayaa maalmo ka hor Mareykanku waxa ay ku dileen duqeyn cirka ah isagoo ku sugan sida la sheegay
beertiisa oo ku taala degmada Jilib. Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaana sheegay inuu ahaa xubin sare oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Maxamuud Soofaysane, Shabeelle TV, Muqdisho.